waxaa maanta si rasmi ah bilaabantay toddobaadka ay gudida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta Somaliland ay ku tirakoobeen ururada siyaasadda ee ka soo gudbay wajigii labaad ee kala reebista ururada siyaasadda oo maanta ka bilaabantay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba urur siyaasadeedka horseed oo kamid ah urur siyaasadeedka ka soo gudbay wajigii labaad ee kala reebista ururada siyaasadda ayaa waxa uu ujeedadiisa taageero ku soo bandhigay magaalada Boorame. Intaas kadib gudida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta Somaliland mas'uuliyiinta Soomaaliya ayaa waxay tirakoobeen deydeen ku sameeyeen tirada loo qabtay urur siyaasadeed kasta. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka horseed Cabdilaahi Iimaan Darawal oo halkaasii ka hadlay ayaa mahadnaqay taageerayaasha cududooda ku soo bandhigay goobtaasi. Aad iyo aad ugu mahadnaqaya dadweynaha reer Awdal khaasatan reer Boorame oo aqoon badan aan isu lahayn oo si wanaagsan taageero wanaagsan muujiyay goobtii aan xisbi ahaan aba urur ahaan aan ka aan qow dooranay ku yimi taasoo macnaheedu ay tahay inay tuseen in aan dadka kale uga dhowaaho aan istaqaanay oo wax badan dhaxmareen. Aad iyo aad baan maqlabaad ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa guul baan rajaynayaa. Annagana waxaan u rajaynayaa Ilaahay ka baryayaa in kuwa kale soo socdana Ilaahay noo fududeeyo. maxamed cali eedan telefishinka Star كفرحي إلكاك أصحابت هذا يقرابة ضعضة ولسودك أبكى ضهبشيل سياد سفضل لعقو قدرتو مركا أدلسودك تو أبليكيشن كضهبشيل إياد لعقا ديريسو استعمال كورك خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إنسا تحت تشيري وقور ريا إياد لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم ضهبشيل هول فضيديها جمالية دي.